dhowr noqdo oo ana tusaale ka biya uni un Soomaali wiin anti muuq imaga gordaas iyo meelahay masuuliyiinta federaalka baan aan sheega oo eh saqaasay waliin la hadal faday madaxweynaha ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wali kalena ee wali ana reer Koonfur Galbeed siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana wali ana siyaasiyiinta hadoradi ee Cabdi Axiis ee afar sano hadorani meeshan sano ma hadorana xilliga la dooraday madaxweynaha Roogi ee ad oo hata madaxweynahaasna ku horeeyti siyaasi ahayti wali ogaaytay waan ogtaa hata ummada Soomaaliyeed ka hoggaamiyayte dastuurka Soomaaliya wali ka qorana afar san madilo ku reeba Somaliland iyo Puntland madaxweyne hoobaqiil lanka suubiyo haye Cabdi Axiis lanka suubiyo haye shabaab Rooga xilliga farmaajada shabaab Roogi hoobaqiilanka suubiyahay amniga asugnaayne nabadgelyada wili ayna Soomaaliin ku dhamaastirnayna madaasbam ku dhamaastirnayn maddi masuuliyiin rais wasaariyal ka jaran madax meel ra siyaasi meel in ka sareeyti ka jaran dugow ka rooreen yoodo la habadeeyo walaayo weydiyaayeen xuquuqahaayeen xuquuq Soomaali guud aan ku magan ya weydiyaayeen maddi baawrti isin wadateen taangiyada misag ee meel raay beebayada la kormarsiyay isin oo dhowr madaxweyne ah madaxweyne Shariif Xasan Kajar madaxweyne Sheekh Shariif Kajar oo ada Kajar madaxweyne Xasan Sheekh ah xilkii ka hor madii us hadhamaad adoo siyaasi ah wala ada mad bedelbago in suru maasino an qeylaysan wali hayna wali diida seen extension wala raaw muddo kordhisay wali la raaw madaxweyne soo kamiilana haraalo meelana haaraan oo ilana ernay muwaadiniinta ad xukumaasa siyaasiinta ad masuulku ku eegta dalka ad masuulku ku eegta maamul goboleedada yaani in xubno ku eeko in dawladda federaalka ya ku tirsanta Koonfur Galbeed shirka jaraa'id walaalo masa siyaasiinta ku hadaleen ya qayb ku aha in wali faday inaan antu kula hadala in dawladda federaalka may weeli dhe meen Soomaalida leeyahay madax hortiis magmay galo in madaxweynaha hata hel shay dhamaade madaxweynaha lamaad Koonfur Galbeed Soomaaliya marka wali fadaane dhowr noqdo oo ana tusaale ka biya uni un Soomaali wiin anti muuq imaga gordaas iyo meelahay masuuliyiinta federaalka baan aan sheega oo eh saqaasay waliin la hadal faday madaxweynaha ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wali kalena ee wali ana reer Koonfur Galbeed siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana wali ana siyaasiyiinta hadoradi ee Cabdi Axiis ee afar sano hadorani meeshan sano ma hadorana xilliga la dooraday madaxweynaha Roogi ee ad oo hata madaxweynahaasna ku horeeyti siyaasi ahayti wali ogaaytay waan ogtaa hata ummada Soomaaliyeed ka hoggaamiyayte dastuurka Soomaaliya wali ka qorana afar san madilo ku reeba Somaliland iyo Puntland madaxweyne hoobaqiil lanka suubiyo haye Cabdi Axiis lanka suubiyo haye shabaab Rooga xilliga farmaajada shabaab Roogi hoobaqiil lanka suubiyo haye amniga asugnaayne nabadgelyada wili ayna Soomaaliin ku dhamaastirnayna madaasbam ku dhamaastirnayn maddi masuuliyiin rais wasaariyal ka jaran madax meel ra siyaasi meel in ka sareeyti ka jaran dugow ka rooreen yoodo la habadeeyo walaayo weydiyaayeen xuquuqahaayeen xuquuq Soomaali guud aan ku magan ya weydiyaayeen maddi baawrti isin wadateen taangiyada misag ee meel raay beebayada la kormarsiyay isin oo dhowr madaxweyne ah madaxweyne Shariif Xasan Kajar madaxweyne Sheekh Shariif Kajar oo ada Kajar madaxweyne Xasan Sheekh ah xilkii ka hor madii us hadhamaad adoo siyaasi ah wala ada mad bedelbago in suru maasino an qeylaysan wali hayna wali diida seen extension wala raaw muddo kordhisay wali la raaw madaxweyne soo kamiilana haraalo meelana haaraan oo ilana ernay muwaadiniinta ad xukumaasa siyaasiyiinta ad masuulku ku eegta dalka ad masuulku ku eegta maamul goboleedada yaani in xubno ku eeko in dawladda federaalka ya ku tirsanta Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed hoob wadan kale ataan hal nin sheegay hoob wadan kale aan haynaana muddo kororsi ma ka shaqeeyo doona maana ka fadaana maana may ka ogolaado doona una iyo shacabkayna ma ka ogolaado doon madaxweyne lukuyaaba inni meel raay ee siyaasad arama dibadeed ciidan banaanka jara dhaqaale banaanka jara
ان رابطان صومالي والفضاس بنان كجر احوالات صومالي لتا ان رورو هايت ما شكمكو تيغن همين مالن رورو هايت بني ادن ك ولي راي هو بلوكو فدولال كتاكس ده اني هذا همين مالن ديار سارنت سارنات دلحيس مي صومالي حل شيء ان بدي ادال شي كجرت لكن مدح وين لان كرشي هوس اه هوغي كورتاي مكو هيردو deegaanada masuulka an hayti dawladoodii ee federaalka ee xubno ku hayi dawlad kumid ah maamul goboleed kumid ah yadad ee baaha iyo meel raay dictator la qasabo hay ya haysade waana dhigan sidoo haytan wali baaq dheer aan daraane gudoomiyaha ee baarlamaanka rais wasaaraha madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasto yaha ku jeedaan walilana dalkan maqobata muddo kororsi i dictatorship maqobada wali aan baahanna hob meel raay in wadankan wala ku usaka exercise gareeyo haye oo us meel raay in qorinis dibka kasoo biyahay wali waa dimuqraadiyad afar sano kast inni doorasho dhig ilaahay barakaaya madaxweynihii madaxweynaha ku horeeyay us oo waqti aan dhameeyay ya wali eray anti an heegay reer konfur galbeed an gaxafadeen ani xilku ku tabe madaxweyne abd al-aziz wali warsadane dadka shariif xasan ku nahay dadka ada masuulkan atama aha dadka shariif xasan ku nahay anti gaxafadeen ani baha guraay reer qaas ee us sagu xigta hoos ee hamin ko higti hayna wal konfur galbeed ka abtir sawma hayne wali lana madaxweynaha hati xil shay dhamaade masuuliyiinta abniga iyo haydo abniga oo konfur galbeed haddii ku shaqeeyo hayagna wali baaq ay andaraane iniyo an kamalagna hardanka siyaasadeed ee kursiga ka saabsan police federaal rooga military federaal rooga drawish konfur galbeed la tarroogta dadkiyo ee amniga lanka tala gali qoriyada la kala tararaga siyaasiyinta qoriyada la kala tararaga shacabka la kala tararaga qoriyada masaakimay naas nuujiyaas idiyal lanka galaayo haraanta la ka jibiyo dad mudan rooge dad ka mudan halana bahay walillana odder kalena odgaaban kalena geeka hadalaan bari hadalaan bari dambay hadalaan illa unku helana xurriyada dadkii ka in dalkii ka in mudayeen madaxweyne wali kalena madaxweynihii hore eta respect iyo xishmad iyo sharaf ka hayna deegaanka madan masuulka ku nagati geek wal adan ka turanto ilaahay abuuri male madid tirada digla marfalada keen ka daraan salaam alaykum.